abi axmed wuxuu si toosa ugu howlan yahay sidii gebi ahaanba uu qariirada dalka etoobiya uga saari lahaa dowladegaanka soomaalida sidoo kalena waxaa jira qorsho rasmi ah oo dawladegaanka soomaalida lagu kala darayo qoomiyadaha oromada iyo sidoo kale canfarta sidoo kaleeto waxaa gebi ahaanba uu kala darayaa ciidamada dowlada degaanka soomaalida ee sida gaarka u tababar lw boliska asagoo bedelkeedana keenaya ciidamada qoomiyada oromada taasi oo la rabo inay maamulaan shidaalka dhulkeenna ceegaaga abiy axmed oo ku dhawaaqay inuu kala dirayo ciidamada gaarka eliyo booliska deegaanka soomaalida isagoo uu ku wareejinaya ciidamada federaal booliska taasi oo keeni karta halis weyn shacabka deegaanka ayaana ka walaacsan tallaabada waabiye damacsan yahay in uu qaado taasi oo ogal leeyahay inuu hirgeliyo damaca isaga iyo qowmiyadiisa oo hadda qeybo ka mid e deegaanka kusoo qaaday weeraro dhul balaarsia deegaanka soomaalida waxaa maalintii shanaad ka socda shirka qiimeynta xisbiga b b laantiisa deegaanka soomaalida shirkan intuu socday loogama hadlin amniga deegaanka soomaalida iyo dagaalada ka socda deegaanka soomaalida toddobadii beri ee u dambeysay deegaanka soomaalida waxaa ka socda dagaal safarlaalanah oo ay ku soo qaaday qowmiyadda oromada iyo canfarta iyadoo oo inta badan dagaaladu ka socdaan duleedka magaalada jigjiga dhinaca kale waxaa iyana dagaalo hor leh ay ka qarxeen galbeedka gobolka city canfarta uo ka faa'iideysanaysa isbeddelka ka socda dalka etoobiya ayaana duulaan ku qabsatay deegaano hor leh iyada oo horay u qabsatay saddex degmo oo ka tirsan gobolka galbeedka city haddaba maxay tahay sababta madaxda deegaanka ay uga hadli laayihiin dagaalada ka socda deegaanka iyo weliba duulaanka orommada iyo canfarta ay ku soo qaaday maxayse tahay sababta shirka qiimaynta loogu soo qaadan waayay xaaladaha amnidarre ee ka taagan xuduudaha deegaanka dhinac kale abiye axmed ayaa wada isbeddel dhab ah oo lagu samaynayo madaxda ugu sarraysa deegaanada dalka etoobiya haddaba isbeddelkaasi saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xukuumadda uu hogaaminayo mustafa cagjar barnaamijhka waxaa qeybigalah saaxiibkii wacane osoindhendhe xaaladihii u dambeeyey wacane uga horeyn kusoo dhowo barnaamijka dhinac kale waxaa soo baxaya in abiy axmed uu doonayaba inuu kala diro ciidamada liw booliska haddaba maxay tahay sababtaasi waxa uuga goleeyahay aad iyo aad baad u mahadsantaay leysow xogahan in ciidamada liw bolisk gebi ahaanba la burburinayo ma soo bilaabanin xiliga abiy axmed oo kelita ra-iisal wasaare isaga ka horreeyey ayaa arintaasi isku dayey oo marar badan ba la arkayey isagoo markaasi ku kaambeyngaranaya sida gebi ahaanba ciidamada lew boliska oo markaasi ahaa kuwo xuduudahooda sugta quumiyadaha kale dalka ethoobiyana gebi ahaantoodba ay aada uga cabanayeen يعني تلاعبين كقاضيان يعني يقول بطبع هذا يقول فريان يعني هذا هو مركز دمع سنائي قبيه هامبا إن أي مركزي جانته يكون إجان قلقة سامعات إن يعني سكستبا إن يعني أبي أحمد هاتم وحو قرشين يا سيدك بهام بعيدا ماذا ليو بوليسكا وكتر تر لا تابد الكيدان الوكين لديانك سوماليدا عيدا ماذا مركا سي الفدر البوليسك لو يقانو يولي بكوا قوميدا ورمضا وعيوكو مالمي وقودا بسيما إن أدول بلارس حوقن أي مركا سي ودين تاسي وقفر جهو وكتر سندولد ديانك سوماليدا أي هالمر دقال كبلابين إن يعني طبعا يعني إن أبي أحمد مجر سياسي يعني وليبه يولي مركزي حبنا يو أتاجن دفاعي دولة ديانك الصومالية كواسي أو إسهور أبي أحمد دم عيسى يدمع يولي قومية وحنو إن أبي أحمد إن مصطفى عجر أفر تيس هني بركي وكرسي دي إن أفر سنة يبر بر مركزي لجاري تاريخ دولة ديانك الصومالية ذا تاسيو نوغل هاي إن جبيا waxaan ognahay labadii sanee ugu dambeysayn deegaan ku jiray dagaal markaasi aysan wax tallaaba qaadaynin ciidamada newboliska iyo waliba kuwa dawlada deegaanka soomaalia guud ahaantood oo dagaal hal dhinac oo lagu baacsanayo laguna cunayo shacbigii soomaaliyeed laguna baabiinayo taasi ay soo qaadaen quumeedda canfarta oramada iyo waliba axmaarada iyadoo aan ogeynba in garoonka magaalada jigjiga oo ahaa ka ugu amniga badan dhulka ethobia

قرشو شو وحوي يو إن دجان كصومالي ده الله لاكلا قايبي لو كلا دروه دجان كعنفرتة يقولي بس ده كلا أرمضة أي صاحة ده إن جر أو كلتا الله يعني لوعه عج جولين كرو ودجان نجر وحنهري أن أوجين لا بلا تقارن صاحب ذي إن أفر دج أفر جبل أو كتر سنقول كدول دجان كصومالي ده la hoosgeyn doono doldegaan cusub oo markaasi laga soo jari doonormaba loo qaybnayo aarta gobol waana aartauu babulsna badan uguna dhulkawyndulka somali mark la daho ayaa la hooseynormada sife gebiaaba idaaasiobolaga soo saara rmd yela inta kale soo hadhaagebiaaaba waanoonoyormdoahybtakala lagu daro

xisbiga barwaaqa laantiisa deegaanka soomaalida haddaba qiimeyntan maxay tahay sababta loogu soo qaadan waayay amniga iyo dhibaatada kasoo cusboonaatay qaar kamid a gobollada deegaanka n horta ilesow sanad ka hor qiimeyn noocan oo kaleeta ayaa ka jirtay dowladda deegaanka soomaalida xilligaasi waxaa jira dagaal saf ballaadhana oo adhehe canfartu ay deegaanka ga soo qaadeen mar kasta

ma nin kaasa marka dad shacaba oo markaa shacabkiisii soo doortay aartasaniy ka badan iyo inta ka badanba u ogola inuu sii joogo ayaa waxu qabanaya marka shirkan qiimaynta waa mid marin habaabina oo shacabka soomaaliyeed indhahoodii ay ku arkilahayeen cadowa gebi ahaanba laga jeedinayo sidoo kalena lagu jeedinayo waxyaabo ayaga aan gebi ahaan badan ugu jirinhaddii aan intaas kaa imaanno qiimaynta iyo shirkan ka socda magaalada jigjiga haddaba xaggeey marayaan dagaaladii adigo ay noo soo koobaya xaaladihii u dambeeyey iyo meelaha la kala maray lo dagaaladu waa ay socdaan qowmiaa oromadaa waxaad moodaa in ujeedkoodu u yahay qabsashada magaalada caim caasimada jigjiga iyo sidoo kale dhulka shaa inta badan laga helay e ceel si tooshaloo steya ak kusuga yi cmo mkaocda mltrga daa etisikastaba qursaa iyo ujeek wsihreooeega jeei kamitagaa qomaa ug tiraa badan sida ormaiyo xmaarada वह योग उम्र खासी हल उज्जे देखा है

يثوب ير أنكسر شقيسي أبي أحمد كسر شقيسي مركّ أن تقلّدونها تنوى السعودان إلا يحلّ جنّة مجتمع مل أن دولت ديان كسمال إذا ما ده أحد إذا وصل رسو نقطة إذا ما ده هداي نقطة مسؤولين تكلّتوا أي الله وعجر هالمسؤول أكها الله أن تقلّد يكسعود ديان كمرّ مرّ كزهات ماذا مقال تلو جلّت أجبيها ما مرّك أنت سكها الله وحالا دياريا ورقة تاريخ هذا لغة ديجا مالك قارع أو مركز حيل قلوا قاضي توجد كده وحوي هاي إن دجال كان صعدة يوحي يا بهن كصعدة دول كده دول دجال سمالي ذا مستفع الجر خال لبنان كهاي وكل هاي قف كستو كهالله أما مسؤول والبوك هذا أنا جبي هم بحيل كيس يكو طبعا إيه أرين تنوانا أرين مركز مصيبة أها أو, أو أي شعب جا سمالي ذا ما أنت كل قن دول دجال سمالي ذا مدن تاي إن كهالله سدوا كلا تنا كدي ديان هدي بعيسن